dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka hoostaga degmada Wanlwayn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay kordhayso saameynta fatahaada wabiga Shabeelle uu ka sameeynaayo tuulooyin hoos yimaada degmada Wanlwayn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay in fatahaada ay waxyeelo xoogan gaarsiisay dheerihii dalagga sanadkan ka soo go'ayay, isla markaana waxay dadku ay ka barakaceen tuulooyinkii ay deganaayeen. Tuulooyinka sida weyn dadku ay ugu barakaceen ayaa waxaa ka mid ah tuulada Balcad, Caday Dheere, Luloto, Dabangalaay, Garasbuule, Xasan Dooble, Sarmaanley, Erinley iyo tuulooyin kale aad u fara badan ee hoos yimaada degmada Wanlwayn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wabiga Shabeelle ayaa fatahaado hor leh ka sameynayo xaafada iyo tuulooyin hor leh, waxaana dadku ay wajahayaan macluul iyo gaajo iyo cudurro ka dhashay fatahaada wabiga Shabeelle uu ka sameynayo deegaanadaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanadaasi ayaa ka hadlay dhibaatooyinka iyo saameynta fatahaada wabiga Shabeelle uu ku yeeshay. Walaalayaal, aan u sheegaynaa waa gudoomiyaha degmada Wanlwayn Maxamed Siido Abdiraxmaan, waxaan u sheegaynaa in islaga gudbiyo dhibkana haashta oo meesha yaal ilmahayna isaan wax baarsagnahay aan ooga dhabe oo biyaha aan u dhahayn oo meeri hataa xuguud laheen xoolo xunta ay laheen qashinkii iyo cilmihii cusba hanagu loo hoynin oo wax kaloo aan qaadna aan la'nahay oo beegad aan ku nool nahay aad beerka tallabasla ay laheen yeeshay shalay aan soo degno nukud oo odyaalka aynu hore soo degnay aan kuda fadhinada meeshiisan ay tahay dibii ay wada qabsadeen oo meel kale aan kuda qaxan ay laheen. Gudoomiyaha degmada Wanlwayn ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Siido Cabdiraxmaan ayaa ka warbixiyay dhibaatooyinka iyo saameynta fatahaada wabiga Shabeelle uu ka geystay deegaanka hoostaga degmada Wanlwayn ee gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuuna baaq u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee qabiilada kala duwan, waxgaradka, culimada diinka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka shaqeeyaan sidii loo samata bixin lahaa dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan tuulooyinka uu saameeyay wabiga Shabeelle. Waa sax, waaye waa jira kulay warbaahin saan filaayo waa ka aragteen tuulooyin badan oo hoostaga degmada Wanlwayn oo bariga iyo waqooyi bariga dalka la toosa ayaa tuulooyin yaraan dhowr labaatan tuulo kataasiisana ay soo gaareen oo weligood biyo oo hadda socdo waaye oo meel kaloo badan oo hor leena ay gaari karaan. Marka dhibaatadaas waa jirta, wax waaye arrimahaas wax jira waaye fataas meel ay jibaan in guriga laga saxaayo oo meel taag ah oo biyaha aysan gaarin ama meel macnaa tuulooyinkooda ka fog inay aadaan waxaan shaki ku jirin waaye oo lagu dhog yahay. Marka waa jirta in dhibaatadaasi oo dadki inay barakaceen oo meelo biyaha oo aysan tagi karin ama ka fog inay tageen oo ayag iyo xoolahooda iyo caruurtooda iyo waxooda dhan ana ay meesha ka barakaceen arrin jirta waaye oo sax ah oo weliba hadda oo dhinka xagaaya ay socdaan ay tahay. Marka waa dhibaato jirta waaye oo ilaahay xaggiisa looga tugi. Marka in kasta oo naga caawin karta waxaan odsanaynaa in dadkaas iyo deegaanka Wanlwayn ku sugan in lacaa degdeg ah loo soo gaaro annagana wixii karaankeen oo annaga aan u qaban karno sida in lacaa meel biya aan ka rarno meelo kale aan geyno waa awooddeen waxyaabaha oo ay ku filan tahay waa intaasan ana waan sax waana sameynaynaa. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.